ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى. tartanka quraanka kariimka qowlkii eebe oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka jubbaland ahaana mid lagu maamuusayay bisha barakeysan ee ramadaan ayaa maanta ka furmay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose iyadoona ay tartankan ka qayb galayaan ugu yaraan 104 arday oo ku tartami doona 30 juz ee quraanka kariimka qowlkii eebe sida uu sheegay sheekh sulub macalin qorane sanadkan madarista is soo diwaan galiyay 30 iyo dhawr madrasa ama dugsi ardayda aynu halkan rabno inay ka tartamaan 100 iyo ziyada bay gaariyaan si guud 3 mustawe way wax lagu tartamayo 30 juz 15 ka 10 ka muddaano runtiga soo shaqeynaynay in tartan quraan oo noocan oo kale la qabto insha Allah ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka bareynaa inuu arintaasi wanaagsan noogu dhameystiro saddex bilood ku dhawaan hawshaasiyada ah tansiiqinayno aanu wadnay ilaahay subhanahu wa ta'ala ee hortiisa waxaan ka marqaati kacaynaa in macallimiintu ay dadaaleen sidoo kale inaanu anaguna ku dadaalay inaanu soo xulno dad yaacna aqoon wanaagsan u leh quraanka ahluddiin ah oo ilaahay ka baqaya oo cadaalad darro aan looga baqaynin sanadkan waxa dheeri ah waa la duubayaa arday waliba wuxuu akhriyay sawtan wa suratan maqal iyo muqaal isagoo ah ayaa la diyaarinaya wixii ma taqaanaa la sheegtaba dibba loogu laabanayaa ugu dambeyn wasiirku xigeenka wasaaradda cadaaladda dastuurka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Inshaar Cumar ayaa shaaciyay inuu furan yahay tartanka isagoona baraarujiyay macallimiinta iyo ardaydii tartamaysay musaabaqadan iyo quraanka kariimka ah waxa weeye way inoo furantahay waa la bilaabayaa waxaanan u dardaarmayaa ragga walaalaha ee ku hawlan in ay ilaahay uga cabsadaan ilmaha yar yaani xataa macallinkii sida gaarka ah ilmahaasi u khuseeyay inuu ilaahay uga baqo oo uusan tadliis uusan samaynin laana tadliisku meel walba uu galaa inaad ilmo kale oo aan dugsigaaga ahayn oo tobalcaara aad soo qaadatid oo tartanka kuu gala banooni ma ciyaarayno qur-aanka ilaahay baynu ku tartamaynaa banooniga la soo tobalcaaraystaa lacaga la soo siiyaa kani waa kalaamkii ilaahay uu ka duwan yahay wax la khiyaamo waa ka duwan yahay wax ma taqaanaa inaynu ku tartanno waa sax fal yatanaafas almutanaafisuun ayuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala laakiin haddana nin walooba wixii aad bartay ee ilaahay kugu og yahay inaad shirka la timaadid kaan baa ku anfacaya cabdirasaaq awil cali cabdirasaaq al cabdaala saab tv kismaayo